الرحمن الرحيم ما التاريخ تاعي سعر كبير شيء سديدات لا يكون يلا تين صدق هل كان معك سوى بدي إن شبكة كوكوان شن روح شن تروح يهين شن روح أو كجنا عسلا أما كشقة استا أريها مجال قال كعيو إن أول بقل مدوك نكبت لهم بق سليك وشد قلي إذا وحي سوى بدي إن شبكة دي كوكوان شبكة ده اسمع دام يهين شبكة كشقة استا أريها مجال oo ku xadi jiray ku qadi jiray ku bi qadi jiray markay ay xadaan neefka la qolo ku tuuri jiray weeyo taaso ay bulshada ee xaafada gorso ee dhibaato badan ay ku hayeen dadkan dadkan waa dad ma taqaan ay sheegeen maxkamad darajada koobaad ee laba jeer hore ay xukumeen waa dad caadistiyaal weeye halkan waxaan fariin uga dirayaa dadka ee ku nool gaalka ayo gaar ahaan dhanka xaafada gorsoor inaysan mar dambe isku soo noqon doonin waxyaabahaas oo kale oo dadka bulshada ay dhib ku hayaan kiiskan waa kiis xasaasi weeye dadkan waa dad caadistiyaal weeye marka halkan waxaan u sheegaynaa in aanu ku guuleysanay shabakadaas oo shabakad in badan oo 3 sano 2 sano ay ka shaqaysanayeen xaafada ay ahaayeen dad takhasus ku ah toogada xaafada mar dambe dhici mayso insha Allah waxaan horgeyn doonaa cadaaladda waxa ay muteystaan baan ku dhici doono cid walba oo kiisaskan ku lug lehna qof walba oo kiiska ku lugna ka waan toobo oo mar dambe uu yusiis oran waxyaabahaas oo kale bulshada ku nool gaalkacayo inaysan mar dambe waxyaabahaas wax la mid ah aysan ku soo noqon doonin anaguna aan ka hortagi doono shaqada aan leenahay waajibaadka aan leenahay ka qabsan doono saas baan kolay anagu u sheegeen bulshada kolay u mareynaa farintaas cid walba ha ku fakarin inaad dadka waxooda aad xadid ama aad istiraadid waad ku dhex noolaan kartaa balagaas oo dhex qabanaya cadaaladan lagu horgeynaya waan lagu xukumayaa wabillaahi towfiiq.